kani waa dhagarqabe Cabdullaahi Macalin Ciise Maxamed oo magaciisa afgarashadu uu yahay Casaam wuxuuna ka tirsanaa kooxda argagixisada arxanka daran ee Al-Shabaab. Maanta ayuu isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan ururka sagaalaad ee Gorgor, ciidamada deegaanka iyo kuwa daraawiishta Galmudug ee ku sugan aagga degmada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada oo maalmahan howlgalla ka waday deegaanada hoos yimaada degmada Bacadweyne iyo hawdka Qaycad ayaa maanta ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan isi soo dhiibe dhagarqabe Cabdullaahi Macalin Ciise. Dhagarqabahan ayaa muddo ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab wuxuuna soo hogaamiyay unugyo ka mid ah jamhadaha u dagaalama kooxdaas sida ay nala wadaageen saraakiisha gacanta ku haya. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo 3 sano ee la soo dhaafay wajahay dagaalkii ugu adkaa isla markaasna kaga yimid ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa xilligan waxaa soo food saaray walaac, walbahaar iyo sidoo kale niyad jab ay ka qabaan sii joogista deegaanada Galmudug oo aan lahayn dhaba looga baxo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa dib u bilaabay howlgallada lagu sifaynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin argagixisadu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana jira howlgallo wada jira oo ay fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah. Kooxda argagixisada oo dhaba kasta ka xiran yahay isla markaasna la qorsheeyay in duulaankii ugu dambeeyay ee lagu soo afjari lahaa ay ku qaadaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa xilligan ka walaacsan sida xaaladoodu ay ku dambeyn doonto maadaama uusan jirin dhaba ay ku bixi karaan, taasoo ay u dheer tahay in 2 sano ee la soo dhaafay ay go'doon ku yihiin deegaanada Galmudug. Tiro badan oo ka mid ah kooxda argagixisada ayaa qorsheynaysa inay isku dhiibaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka si ay u badbaadiyaan naftooda maadaama aysan jirin dhaba kale oo ay kaga baxsan karaan duulaanka xooggan ee ku soo wajahan. Dhagarqabahan ayaa sheegay in kooxda ay wajahayso xilligan ciidan yari, saad la'aan iyo sidoo kale hubka ay ku dagaalamayeen oo ka go'an. Wuxuuna tilmaamay in kooxdu haatan ay ka walaacsan tahay mustaqbalkeeda sii joogitaanka maalmaha deegaanada Galmudug. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab kuwaas oo la doonayo in bilaha sanadkan ka dhiman la soo gabagabeeyo joogitaanka kooxda argagixisada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Bishaaro shirkadda Rawdo Electronic Company oo ah shirkad keenta agabyada elektarooniga isla markaasna caan ku ah keenista agabyada tayada sare leh ee elektarooniga. Awalna adeegyadeeda uga barateen magaalada Muqdisho iyo gobolada qaar ayaa hadda xarun cusub ka furatay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug si dadka loogu dhaweeyo adeegyada tayada leh ee caanka ku tahay shirkadda Rawdo Electronic Company. Xarunta Rawdo Electronic Company ee Gaalkacyo waxaad ka helaysaa taleefanada smartphone-ka sida Samsung-kii ugu dambeeyay, iPhone-nada, Tecnada, Redmi-ga iyo sidoo kale taleefanada smartphone-ka kuwoodii ugu casrisanaa dunida. Sidoo kale waxaa meesha ka marnayn taleefanada yaryar noocyadooda kala duwan oo ay soo saareen shirkado kala duwan oo ah kuwa caalamka ugu sarreeya. Sidoo kale xarunta shirkadda Rawdo waxaad ka helaysaa qasaaladaha, marwaxadaha, mukayfiyada iyo agabyada kale ee ku shaqeeya elektarooniga. Fiiro gaar ah shirkadda Rawdo Electronic Company oo ah wakiilka shirkadda Samsung ee Soomaaliya waxaad ka helaysaa dhammaan agabyada elektarooniga jumlo iyo tafaariiq. Xarunteeda Gaalkacyana waxay ku taallaa qaybta hoose ee Hotel Topaz ama ka soo horjeedka shirkadda Hormuud. Wixii faahfaahin oo intaa dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda.